السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ ودي الملك استاد جوكتان هل كان نقل سعتان ويستارتي في حرنت هذا الحياة كل هذه مقالة ذا هرقيسة داود الوحل قاريا من تان وقبرة وروحي عالم كي دافا قيقة سومالي دكت نقصو قاري أنا جين ست من شرنا ورك هذا رب رالك النقضة واحد جين ست من دون تاني قوان نعمة على حرسية كنو سودو ودو قضب دو ورك وقدر كران لي madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kormeeray goob ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee magaalada Hargeysa. Midowga musharaxiinta Soomaaliya ayaa daandaas dagaal ku tilmaantay talaabadan ay qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa joojisay tartanka ciyaaraha gobollada ee Hablaha. Komishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo gabagabeeyay goobaha ay ka socotay isdiiwaangelinta ee gobolka Saaxil. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa laga helay xanuunka coronavirus. Daawad kuwaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon leh intii aan ugu gelin kuwaas iyo kuwa kale faahfaahsan ku soo dhawaada qadarada bulshada.